karaagto meel kale ku raagto waxyaalaha isbedela waxyaalahaas wax wanaagsan iyo wax xun labadaba leh haddii uusan la socon karin glaaskiisa taas waxay keenaysaa wax la yiraaha extra support caawinaad macnaha ziyaade cunugii in la siiyo because waxa waaye lama socon karo waalidka markuusan beliif garaysnayn janiskan uu asagiiba negative ku yahay ilmihiina uu maqlay cunugiisu marka success u sameyna marka waalidka inay ilmihii support gareeyaan dreamkayga waxa waaye inaa noqdo imaam fi lmashhad alxaraam hadana socdo haddan sanadkan insha allah imaamka dadka dhan tujinayaan oo xujaajka iyo dadka cumro u imaadeen dadka dhan oo fisika u imaadeen inaan tujiyo insha allah That's my dream, ha. Hadda I have to study very hard in a add in a wax inaa wax barto waay. Kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad kasta xilligan oo kale aad uga barateen TV-ga Universal. barnaamijkan oo alaaba uu idiin soo gudbiyo saaxiibkay cabdixaafid ayaa toddobaadkan anigu aan idiin soo gudbin doonaa hadduu eebaha awoodda lahaydmo waxaanan uga hadli doonaa xanuunka loo yaqaano autismka oo inta badan siyaabo kala duwan ay ula tacaalaan dad yoga qaba ee ku dhaqan dalkan Britain ama guud ahaan caalamka sidoo kale waxaan waraysi la yeelan doonaa mid ka mid ah haweenayda iyadu xanuunkan ay qabaan ilmaheeda islamarkaana ah aasaasaha macadka la yiraahdo Somali American Autism Foundation oo ku yaala dalka Mareykanka sidoo kale inta barnaamijka aanu ku guda jirno waxaad daawan doontaan film kooban oo ka hadlaya kurbada ay la kulmaan waalidiinta inta badan marka caruurtoodu ay qabaan xanuunkan loo yaqaano autismka barnaamijka sidoo kale waxaa igala qayb galaya Cabdishakuur Tarax oo isagoo ah la taliya dhinaca baahida gaarka ee waxbarashada oo xaruntiisu ay tahay magaalada Leicester ee dalkan Britain isla markaana ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda loo yaqaan aqoon oo inta badan ka shaqeysa arrimaha waxbarashada waxana dabcan cudurkan ama aan sida si kale hadii aan u yiraahdo xanuunkan mararka qaarkood uu saameyn ku yeeshaa waxbarashada qofka haddii aan si kooban uga hadalno dabcan xanuunkan waxa uu curyaamiyaa waxqabadka qofka qaba waxana uu mararka qaarkood saameyn xoogan uu ku yeeshaa xiriirka uu qofku la wadaago dadka kale sidoo kale waxa uu saameyn ku yeeshaa aragtida iyo fahamka uu qofku kala soo dhexbaxayo caalamka uu ku nool yahay xanuunkan oo xaalado kala duwan laga dareemo qofka qaba waxa sidoo kale ku cuslaada qaabka uu u maareynayo nolol maalmeedkiisa inkastoo qaarkood ay u nool yihiin si madax bannaan walow ay jiraan kuwa kale oo iyagana u baahan caawimaad iyo ilaalin gaar ah inta badan waxyaabaha caanka ay ku yihiin dadkaasi xanuunkan qaba waxaa ka mid ah xasaasiyadaha ay ka qabaan codadka ama dhawaqa ay maqlaan haddii ay taabtaan wax ama dabcan iyaga la taabto dhadhanka cunnada iyo waxyaabaha la halmaala iftiinka iyo kalarada oo mararka qaarkood ay dhibsadaan iyadoo dhinaca kalena marka la eego xanuunkan oo dadka qaarkii u yaqaanaan Asperger's syndrome oo la fahantiisa aan maaragtay isla xanuunkana waxaa mararka qaarkood qofka qaba lagu arkaa caqli xaddaafa ama caqli zaa'ida inkastoo maaragtay siyaabo kala duwan haddana dadka inta badan cilmi baarista ku sameeya arrimahan ay uga hadlaan laakiin dabcan Cabdishakuur Tarax waxa uu ka mid yahay dadka dhinaca waxbarashada kala taliya waalidiinta waana qaybo ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan ee ay u baahan yihiin dadka qaba xanuunkaasi autismka loo yaqaano marka hore ku soo dhawow Cabdishakuur barnaamijka aad baad maasan tahay intaanan u gudbin wareysiga iyo filmka iyo dabcan daawadayaasha la fahantooda oo goor dhow su'aalo ka weydiin doona ama aragtidooda ka dhiiban doona cilmi baaristan aad ku soo samaysay xanuunka autismka maxaa loogu qeexi karaa dadka soomaalida tusaale ahaan haddii aan isku dayno inaan micnayno qeexida autismka soomaalida loogu macnayn karo kama duwana kuwa loo macneeyo dadka kale aan soomaalida ahayn saad hordhacagana ku sheegtay autismka sidiisaba waxaa weeye naafanimo wax u dhinta qofka
صدح شيء يرى هذا تريد أوف إمبيرمنتس أم صدح جيسود مشكلة هذا صدح جيسود كوا حكم هذا فهم كلقدة وقف كمعناها إنه لقدة واستعماله أما وحدله وحكله كم هذا فهم يذا نفتر كذا إيه وحلو يقان سوشيال إنتراكشن ك وحكله كم هذا يذا الدراما دي وصاد شيء يسي يذا نقيبك وحكله أسيزا إذا وحلو يرى هذا flexibility of thoughts قف كان أوتيزم كقبل وحكوا أتكان سمر القاركود إنه يعيش وحلو يرى هذا empathy أما sympathy وكل كبر صغات هذي ما أنتوا أكتيس أتكو بلن بلا سوكل المهن ويريه مركو أوتيزيك هر دع وجهر معناها هرك وجهر رأيك كله وحصور قال المهن سن نبا إنه سن درين كتوسينين إنه كحن يهي معناها أو هنت واحد سمعني السمع ذكر مرك قاحد جود وحوي نافن ما وحود أنت قفك هذا الكيسة أما لما عامل أن هذا القفك وهذا لما عامل ك يمد نحكي لك بالشدة يمد وجودهم بس هذا ترى ماذا قفك معناها سيد السنسر إمبيرمنت سكلو يقان أنت أبارتانا ذك سمعني سي أن حنون كان أن دخاتير مجنان لجلا حريرة مسوي حجرة أوكلية لطالين دنا عافيمات كا يو هب كا قف كا حنو كان قبوا نولاني. والأوتيزم كا صار لسه عطى أما دت كا داود يا شقير كده والدين تعرور تلا ولا صعدان هرت متجر اختار جارة وأرن تاسك التخصصي وحاول وحاجر وحلي راد ملتي ديسيبلينري تيم أما دت سو تكتكي أو كم دي هاي إدوكيشن سايكولوجيست ها كم ذا وح كم ذا اختار كان بيدياتشيك عرور تا كم ذا وح كم ذا أن كون لو يقان جال ساكاتريكا كم ذا وح كم ذا هيلث قليان لو يقانو هيلث كارك أما هيلث فيزيتريس كا يقان قيبك سبيتش أند لانجويج ثيرابيست تا قيبك مركا وحاوي ملتي ايجنس ملتي تيم إن السماية مو يعني ما أها قف قارة أو الأورنكا قف كاسا إنتو السماية بارتان ليه كرب المهن أوتيزم بوقبا أستامه مركا لغو قران karo aan qofka qaba autism ka ama arurta qabta maxaa lagu ogaan karaa 2-3 aan waxa jira wax la yiraahdo chat oo macnaheedu taagan tahay aan checklist autism for toddlers oo markaasi ah waa questionnaire marka questionnaires kaas ba marka qofka uu tigareeyaa oo ka fiiriyaa for example waxa kamida ilmaha ma dhawaaq ما أعرف سيدا بابلينك دهانو كله مسمية بابا وحال مسمية وحكلو جرت هبك أي كونتاكتي إن المها مركا لها اللي سيدا كله إنه كفيريو وحيابها سكله وحكم إذا هبك ولا نقمة عرور تكله إنه سمين كروح اللي يراد إيماجينيشن أو كله سمان أركل إن تويس المها الله سيدا كله سيدا هدوية هاي بوليس كارو كله إنه بوليس كار أم ديارو كله وسمين كرو وحيابها نوع عصو كله ما أعرف حكينا سالمها إنه استعماله يمسكه في سي أو كله سمان أركل مركا هدي أنت لجواي المها وحي أبدًا تهاي إن الأرك كرو سيمتومس كنوع عصو كله لكن صار له صعود أوتيزم كوا وسبكتروم والنوعي أب والنوعي فربدين مركا دتك قاركود لأن دتك علم بارز تكشغل قاركود وحشي جدا إن لأوغان كر المها مركا ويريها هي قارب لوجو أوغان كرابة دهن ستح سنة سواء كان إنه المها أوتيستيك يهاي إن كله مركا نوع أوتيستيك ويهينا وحكو حرنت هدبا قفك مركاسي سمينة يا دايجنوسيسك أما وتما قار هرمر سنباجرة أو المها دخس لوجو أوغان كرو وحنا كو حرنت هدبا المها سيدا ووحلو فرصة أو لكل ما قف تتكلم بروفيشناليس كله يراه. دتك إن جارهان ما ركت حنون كان قبى ما أوتيستيكا مركّك قاركود إن وح باريتانة اللي جوا جاذي إن عقليهان أما جرشاهان أي سريان إن يدل غياب إن هدنا هذا الكو كدي بهاي أما قاب كأي أي وح فهميان إن كواسو كلا سيدي لوغو اوغان كلا نوع سات هرلاعه كوشكتبا ان ولا ريتو المحاجري نوع كميدا اوتيزم كولي رادا اسبرج سيندروم اسبرج سيندروم نمقع اسبرج سحوكي منين جرمال هول دي جرهانس اسبرجس ان إساقي بانا مركا بحيو اركي قار كميدا دادك اوتيستيكا اني اي كيو غود اوصر ريو marka aniga adiga waxaan maanta naga dhigay inaan dadka hornimaadno la hadalno waxa because intelligence geeni baa wuxuu yahay ama average ama ka sareeyo qofka kala caadiga aan kuwa IQ goodu uu yahay abnormal ka ama uu sareeyo oo qaar kamid autismka autistiga waa kuwa AS kama Asperger syndrome ka laakiin intelligence goodu wuxuu ku kooban yahay oo kaliya aqoon gaar ah for example dad baa waxay yiraahdaan hadda ninka Einstein la dhigay physician ka aha waa AS
Asperger syndrome buu qaba laakiin hadana waxa la sheegay inuu spelling ku aad ugu adkayd waxyaabaha kale aqoonta kale ee aad ugu adkayd laakiin physics ka uu aha marka la leeyahay flexibility of thought isma laha nimankan qofka autistic qaba waxa way hal shay ku dhagayaan waxa kamida ilmaha inuu aad ugu fiican yahay ilmaha AS ka qaba inuu ku fiican yahay time stable ka oo aad u yaqaan laakiin hadana wadadaas uusan si safe ah ku goyni karin uusan isticmaalin karin maskaxdiisa oo oran karin bidix iyo midig fiiri baabuurta iska fiiri macnaha waxa loo yaqaan ma aragta awareness of danger inuusan garanayn marka lama oran karo dadka way ka caqli badan yihiin because caqli badnaantooda waxa weeye waa very solid waa isolated wax gaare ma aragtay ay ku fiican yihiin bulshada soomaalida ama ku noolaadaan yurub ama ku noolaadaan waqooyiga mareykanka ama soomaaliya gudihiisaba garasho ama aragti intee la'eg ayay u leeyihiin cudurkan ay kula tahay ama xanuunkan xaqiiqiyan saad la socoto annaga waddankanaga waxyaabahan oo kale way jireen dabcan way jireen kas waxaa waye 1940s kiiba ugu dambeysay ugu horeysay oo la ogaaday waxaan inuu jiro syndrome la yiraahdo autism laakiin dadkii markaad lagu sheego ama familkii markay dhakhtarka tagaan la yiraahdo ilmihii waxaanu qabaa layaab bay ku noqonaysaa wixii ma yaqaanaan maxay tahay marka fahankooda inta badan because bacdama aysan garanayn baa waxay keentaa inay cabsi ka qaadaan ama walwal ama kurbo ay yiraahdaan waxaan garanayn baa lagu sheegay marka inay xataa marar qaarkood ayaan darada jirta ay noqoto inay ka quustaan ilmihii oo aysan ay ka raja dhigaan somalkan saad ku sheegteen autismku waa fara badan yahay ma jirto daawo saad la socoto laakiin haddana haddii waxa ay gaalada ugu magac daran educational intervention la yiraahdo ama qaabka waxbarashada specifically loo sameeyo ilmahan baahidiisa wax la xiriira oo loo dejiyey iyadoo baahidiisana aada looga taxadarayo inay dhici karto in dhibaatooyinkii u kala kulmay sida social interactionka ama ma aragtay communicationka ama hadalko kale in markaas waxyaaba badan laga qaban karo laakiin inaan la oran karin total curement ama daawan guud inaan la samayn karin tirakoob rasmi ah ma jira oo tusaale ahaan dabcan hay-adaha wax tirakooba ay soo saareen oo ku saabsan dadkan cudurkan qaba tira ahaan intay leegyihiin waddankan ingiriiska tira rasmiya lama hayo laakiin hay-adda national autistic society la yirahdo NAS waxay ku sheegtay inay gaarayaan 500,000 ama inay ka badan yihiin mushkiladda jirtana waxaa weeye hadii lagu wareersan yahay ama dadkii markii la yiraahdo qaar baa jira hadda la yiraahdo autistic baatin laakiin haddana officially si rasmi ah aan loo waxa loo yaqaan labelkaas aan loo siinin soomaaligaan marka way adag tahay runtii in la helo laakiin hadda ninkan saad la socotaan David Cameron ra-iisul wasaaraha waddankan ilma uu dhalay baa saas kale ahaan jiray oo laakiin ka geeriyooday marka waxaa suuragal ah in runtii aada iyo aada hadda focuska loo saaro sidii loo helaa tirakoob rasmi ah soomaali markaad fiirisidna iyadoo warkeeda iska daa waanagii dee hore u niri moogtahay tirakoobka laga qayb qaato si loo helo dhibaatooyin badan oo dadka naga haysta waa tahay aada baa u mahadsan tahay daawadayaasha ayaan dabcan goordho siin doonaa fursad khadadka taleefanada ay ku dhiibtaan aragtidooda ama ay dabcan su-aalo la xiriira isla xanuunkan ay weydiiyaan cabdishakuur tarax oo dabcan baaritaano arintaasi ku sameeyey islamarkaana ay la wadaagi doonaan macluumaadka ku saabsan dabcan saameynta iyo guud ahaan bulshada soomaaliyeed aragtida ay ka qabaan autismka waxa loo yaqaano gordhow sidoo kale waxaan u gudbi doonaa filimka oo dabcan ay daawadayaashu lafahantooda daawan doonaan murugada iyo mararka qaarkood kurbada ay waalidiintu ka muujiyaan haddii caruurtooda ay ku arkaan autismkaas laakiin intaanan khadadka taleefanada u gudbin waxaan jeclaan lahaa qadar yar oo iidheh ah inaan ku yara hakanno kadibna daawadayaasha khadadka taleefanada ayay nagula soo xiriiri karaan oo barnaamijka ay uga qayb qaadan karaan barnaamijkana dabcan waa barnaamijka arrimaha bulshada waxaanan uga hadlaynaa caawa autismka oo runtii in badan oo kamida bulshooyinka ku dhaqan dalalka caalamka caruurtooda soo wajahda waxaa rugta caafimaadka ee doktor nocow lagu kordhiyey daweynta cudurrada caruurta iyo dumarka
sidoo kale waxaad ka helaysaa adeega baarista sida HIV-ga ee cudurka AIDS-ka iyo TB-da jawaabtii adiga oo fadhiya oo run ahaantii uu ku ballanqaadayo Dr. Nooc iyo howlwadeenadiisa in muddo nus saacad gudahood jawaabtiiba gacanta laga saaro bismillaahir rahmaanir rahiim waxaa dhammaan baabulshooyinka Soomaaliyeed loo sheegayaa in laga bilaabo bishii Maarj ee sanadka 2019ka Dr. Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhaqaatiirta Soomaaliyeed oo si joogta uga shaqeyn doono laga heli doono xafiiskiisa ku yaala 602 Green Lane ee waqooyiga magaalada London kadib markii uu arkay baahida ee bulshada u qabta daryeelka caafimaad ee hamuuganina in bishii Maarj laga bilaabo 2019ka dhaqtarka uu joogo si joogta xaruntiisa 602 Green Lane waqooyiga magaalada London waxa dhamaan ba bulshooyinka Soomaaliyeed loo sheegay in dukaanka lagu magacaabo Santoni Shop ee ku yaala Bruce Grove iyo waqooyiga magaalada London oo hayo alaabooyin kala duwan aad u jecelaysan doontaan sida daahiyada iyo karbadyada iyo waliba sariiraha iyo gooyaasha sariiraha iyo fadhiyada lagu fadhiisto aad u qiimo badan iyo barafuunada iyo cadarada iyo guud ahaanba kareemiyasha jirka la mariyo dukaanka Santoni Shop waxa kale oo aad ka heli doontaa dharka dumarka noocyadiisa kala duwan iyo dharka ragga sida suudid iyo qamisyada iyo waliba food massage waxa loo yaqaan oo ah lugahaagi oo lagu masaajeynayo ah qalab aad casri u ah waxa intaas dheer in dukaankaasi aad ka heli doontaan alaabooyinka sharaxada oo aad u qiimo badan iyo waliba harqaankii dharka lagu tolayo oo adoo sugaya markii lagu dhameeyo intaas waxa dheer in Santoni Shop laga helayo cunooyin kala duwan iyo cabitaanada iyo saliidda sinta ee Santoni waxa dukaankaasi u yahay mid jumlo iyo tafaariiq ku haya waxaana uu dukaamada kale uga duwan yahay qaarada Yurub oo dhan guri ilaa guri in alaabadaada ay kugu geynayaan qiimo aad u jaban ee Santoni Shop oo ku yaala waqooyiga magaalada London kala xiriir taleefannada iyo adreeska shaashada ku yaala cunto aad u sareysa casrigan u dambeysay caasimaad ku wanaagsan caawa iyo Blue Ocean ku cawe Blue Ocean restaurant waxay ka mid tahay maqaayadaha ka tilmaaman magaalada tan London Idi dalka hooyo cunto aad ku xasuusan caawa iyo Blue Ocean kaalaya ku cawe taasoad ka heli kartaan cunto kasta oo hiddo iyo dhaqan aan u leenahay iyo cuntooyinka adduunka ee caalamiga ah waxaa kale oo idinku bishaareynaynaa in lagu soo kordhiyey Blue Ocean Restaurant qayb cusub oo lagu talagalay xafladaha kala duwan iyo waliba shirarka Blue Ocean Restaurant waxay ku taallaa galbeedka magaalada London 358 Oxbridge Road Shepherd's Bush From authentic Afghan dishes to the culinary delights of Persia, you will experience the very best in Eastern delicacies. All our food is halal, and we have a strict no alcohol policy. Whatever your occasion, visit the Rose Garden Restaurant, situated at 203 High Street, London, NW10 4TE. The Rose Garden, London's finest Afghan and Persian cuisine. Dhan waxaa la furay Special Medical Center oo ku yaala magaalada London xaafada Hayes. Waxa goobtaas ka shaqeeya Dr. Jamal oo ku takhasusay xagga caafimaadka haweenka, maqaarka, neerfaha, caloosha, gaasriga, beerka iyo kelyaha. Dhaqtarka lafaha iyo dhaqtarka iyaguna saaso kale. Waxaana wali baa la keenay qalab casri ah oo cusub. Waxaana sidoo kale ka shaqeeya Special Medical Center hablihii ama dadkii hore uga shaqeyn jiray. Waxaana goobtaasi ay ka caawinayaan shaqaalahaasi luqadaha sidoo kale waxa goobtaasi laga qaadayaa dhiga Special Medical Center waxay ku taalaa magaalada London xafada Hayes waxaadna kala soo xiriiri kartaan nambarada aad ka daawanaysaan shaashada TV-ga Bisharo Bisharo Birqeedaha bulshay waa dugsiga tababarka gawarida waaweyn iyo basaska ee Baines Driving School ee South Hall iyo Hayse Galbeedka magaalada London. Maamulayaasha dugsigaasi Maxamed Ibrahim iyo Maxamed Cigay waxay bulshada u hayaan fursado ay ku barayaan oo qaliya dhinaca basaska waaweyn iyo gawarida looriyada ee waaweyn. Qofka isagu automatic license haysta ee baska haduu wax barto kadibna uu test sameeyo ama imtixaan waxa uu ku helayaa laba shahaado ama laba license oo dhinaca basaska iyo laba license oo dhinaca taraagada ah. Waliba Baines Driving School waa dugsiga kaliya ee u haysta fursad qaliya xarunta aad imtixaan gali doontid inay kugu tababari karaan iyaga la fahantoodu oo aanay noqon doonin meel kugu cusub
waxa intaasii ku dheer in dad badan ay ka aflaxeen dugsigaasi Baines Driving School iyadoo shaashada iminka aad ka arkaysaan horena aad uga jeedeen taleefannada iyo guud ahaanba adreeska dugsigaasi Baines Driving School ee South Hall iyo heysa galbeedka magaalada London luqadii Soomaaliguna dabcan meesha kaba maqnay la socda waa baad iskale iyo laba maxamed oo maanta is tirtay ina markii ugu horeysay aan leesiga bas ku soo baaso iyo qolada Baines oo hagaag mar kale kulanti wacan daawadayaal inta aanan u gudbin khadadka taleefannada waxaan jeclaan lahaa markana inaad ila daawataan film ku saabsan kurbada inta badan ay la kulmaan waalidka marka xanuunada autismka loo yaqaan caruurtooda ay soo food saaraan waxaanan filmkan aanu ka soo xiganay American Academy of Pediatrics oo xaruntiisa ay tahay dalkaasi Mareykanka filmkaas kadib ayaan isku soo noqon doonaa walaalay waad ku mahadsantahay inaad maxamed u kaxaysay jirdiinka aad ayuu uga helaay anugu idinma raaci karo oo arrin baa xalis iiga baahan baya waa isku leenahay had iyo jeerba gowdhi ayagaaba haddana iska sii jecel ilmaha inay had iyo jeerba wada cayaaraan ciyaalkii anaa fiirinaya insha allah marka labaadne yaasir la soo raacsay maya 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 cibaado wejigaaga ma fiicnay maxaa qaldana baayo luuley walaaltinimo keliyaan ay arrintan kugu sheegayaaye dhakhtarku wuxuu igu yidhi waxbaa yaasir ka khaldan yaasir ma jiran yahay maye waxay igu yidhaahdeen hadalkiisu inuu intan ka badan yahay yay ahayd oo 7 sano yuu ku dhow yahay waxay igu dhakhtaradu waxay igu tiri waa autism abaaye iska daawal walka waad ogtahay taqaadirtan Mareykanka ah hawla aan loo dirsanin ama wax ay shaqadooda aheyn inay had iyo jeerba faraha la soo galaan ma fahmaysaa dhibkooda meel iska dhig abaayo ninkaaga maxay la tahayna aad buu uga walwalsan yahay arrintan maxaa yeelay ma garanayna mustaqbalka wiilkeenna waxa uu noqon doono cumar baa wuxuu su'aalay ma waxaa sababay arrintan yaasir tallaaladii badnaa uu qaadanayay haye dhakhtarka muxuu ku soo dhahay waa ogtahay wiilkaygeenu qaatay tallaalo cusub asbuucii la soo dhaafay dhakhtaradu waxay nagu tiri tallaalka autismka ma keeno waqti dheerna way hadashay markaan la kulanay isla toddobaadkaas iyo dhakhtarka xaafiiskiisa cibaada waxa ay la kulantay hooyo kale oo wiilkeedu qabo autism yaasir dhibaatadiisa caafimaad mid la mid ah waxa ay cibaada u sheegtay sida dhakhaatiirta ay ugu caawiyeen wiilkeeda salaam alaykum alaykum salaam magacaygu waxa jiraa misbel waxaan ahay turjubaankiina maanta haye hi I'm Stephanie the nurse I'll be taking you back for your appointment magacaygu waxa jiraa Stephanie waxaan ahay kalkaalisada caafimaad waxa idin kaxaynaa balantiin okay ama santiin ya idin ka mudan ah waye okay Thank you guys for coming in today. So we've been watching Yasser's development for several months now, and I think it's clear that he has a diagnosis called autism. I think it's important that we sit down and talk about what this means for him and for your family. Waqoom aad santin inaad timaadaan maanta. Madam aan la soconay Yasser kuriimadiisa bilahi la soo dhaafay, waxa noocad hadal in uu Yasser autism qabo. Marka waa muhiim maxaa la hayna wada fadhiisano oo ka wada hadalno maxaa la dhahay waxa uga macna tahay Yasser iyo qoys ahaan many families badana familada ama caailooyinka oo dhan baa cabsi ka qaba cudurka autismka haddana ma yaqaanaan waxa uu yahay autism waa korriimada ruuxa oo dib u dhacsan dhibaatadan caafimaad waxa ay sababtaa inay caruurta ku dhibtoodaan barashada luqadda iyo la dhaqanka dadka kale maadaama uu Yasser yaqaano 10 eray taasi macnaheedu waxay tahay miya in uu na qabin autism caruurta qabta autismka waa macquul in ay weli hadlaan laakiin erayada uma isticmaalaan sida caruurta kale waxa ay ku dhibtoodaan in ay ku sheegtaan waxa ay rabaan mana ku sheegi karaan sheeko waan fahmay waxa aad ka wadid markii hore ma aan rabin inaan aamino ama aan ogolaado in Yasser wax ka qaldan yihiin
لكن تضباتكي هوري مركان مساجدك أكحيي عرطو أودن باللغو كري كرين إن أي آموسان وقتك سلادة لكن ياسر وكدر را عيالك كالي انتو قعمها لغاها سارتي أيو غيلين أي وإيشيك كري واي وحا قد عاي أنيغانا وادجي كري واي تاوا تسالة في عن أو كمد أه سيدا أي عرورت آتيسم كقبا وقود يبتودان إن أي داتك لمناقشودان أما الله هدلان وقتكن حادر كأه إي أنغو أودان أن قولك كتشرنو ياسر ودبسانيا وحا معقول أه إن أي كالكالي سادين عافماد أي أوكا حين كرتو قولك لي وكو عيارو ياسر إنت آنو وضا حدلينو أعرف في عنوه إن قولك لكي Hi Sierra, do you want to come and play with me? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Let's go play. Autism is a matter of time. If you have a child, you can't get a child. You can't get a child. You can't get a child. waab ayaa banahay mataladii badnaa uu qaatay bisha hore ayaa keenay yasir inuu sidaan noqdo faamilada ama caailooyinka waxay ka walwalaan in talaalada ay kiciyaan ama caruurta uu u keeno autism dhakhaatiirta waxay sameeyeen cilmi baaris badan natiijaduna waxa ay sheegtay in aysan run ahayn talaalka ma keeno autism haddii uu ku dhashay yasir autismka marka maaniga uu sababaha dhibkiisa maya هل والد ما سبب عذرك آتزمك؟ وحاك لو مهيم أه إن أد لبدي نبا عمر إيو عباده يفهنتان لبا تضع عافماد أي ياسر ما أهمد أد إذنك سببتان ما ترتا وحدة وأو القودة وي عذرك؟ نصيب دارو مايا ويل درس كينا أه أيا اسكولك وحي صدهين إنو قبو أتزمو حدنا وكفي عينه مركا ياسر ملغي يابا إنو كفي عنادو سيدي ويل كدرس كينو كالي آتزم كوا عدر ياسر هين دونا نلوشي سا انتا كدمان سيدي دون تبه هنو قطي اما ها اهاتي عرورتا كاقيب قادة برنامج كاقاس كا اي آتزم كا وحا لغو أركا كسورين اما هرمان برنامج يدن وح براشادة وحي كعاونان عرورتا ياسر وكالا إن اي برتان حرفادة وضا حريركا اما وضا هادل كا ilmaha sida dhaqsaha loo keeno way ka natiijo fiican yihiin kuwa kale oo mar walba waxay ku xiran tahay sida dhaqsaha badan ay uga qayb galaan barnaamijkan waxaad sameysteen arin aad u fiican markaad go'aan ku gaarteen inaad waqti hore noo timaadaan oo aad nagala hadashaan arintan yaasir waxaan rabaa inaan ku sheego inaan maqlay ayaal badan oo Soomaali ah oo ka koray artisimka waan fahansanahay meesha uu isgaran waaga ka imanayo عروش تقاركود لا تحرعو آتزمك سي اي او هلان عاو مديرات اي حاجة براشاد اللقادة اما اي لوغش شكي سيا اينا آتزمك قبان واتهاي انتاس انو كسو كوبنو فيلم كاسي انو كسو حيغاني American Academy of Pediatrics او انتا بادن كهالي حانونك آتزمك انتا انو خادتك تلافن ندا او قدبين een abdishakur tarah een filimkaas maxaa laga baran karaa ay kula tahay gaar ahaan dadka Soomaalida wallahi wax weyn bay laga baran karaa waa saad la socoto waxaa jira su'aalo fara badan oo qofka markii lagu sheego ilmaha la yiraahdo ilmahaagu autism buu qaba su'aalaha maskaxdiisa ku soo dhacayo dhan meeshaas aad jawaabtooda laga siinay saad la socoto marka hadii ay waalidiinta macnaha ay fursad u hesha u helaan inay daawadaan American website American Academy for Pediatrics website ka haday galaan inay ka helayaan filmkii oo buuxa wax badan bayna ka faa'iideysanayaan aad doon ma santa ku soo noqonaya khadadka taleefannada aan markana fursad siiyo hello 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 assalamu alaykum wa alaykum assalam magacaaga walaal haa walaal xarbi dhaqtar inaan la hadlo طبعا دكتور ما هلا كينو حفلة يا إنه وحيابها أو كالت تلين كرا أما معلوماتك وهي إن اللي وذاك كرتو محيط هاي سؤال شو أدوي دين يسوع ولا سؤال شو ويدين وهو ويل يربان هيستا أنا جو سد حسنا أو ويل كارين أبو ما يبغى كل يا سد بيسانه مركو
wiilka marka waxa weeye wuxuu sameynayaa hadallada qaarkood ma karo. Waa ku maqlaa hadallada ma karo wixii aad dhahdid iga daba dhehka ama daba dhahayo. Mideeda kale aniga uunbaa fahma oo action buu iigu sheegaa inta badan hadalladiisa iyo waxa uu rabo. Caruurta wuu la ciyaarayaa magacyadooda ma karo, caruurta walaalihiisa magacyo gooni ula baxay, action isagu samaystay wuu wax walba ku sharaxaa. Marka hadda maadaam barnaamijka aan fiirsaday wiilana dakhtar ma aanan geyn meelna lamaana xiriirin. Waa tahay aad baa u mahadsan tahay. Dabcan cabdishakuur waxa waaye inta badan macluumaad ayuu la wadaagayaa dadka, waana weydiin doonaa sida ugu habboon ee qofka maaragtay ula xiriiri karo dhakhaatiirta ama meelaha kale ee la talinta, gaar ahaan waxyaabaha aad sheegtayna su-aalaan ka weydiin doonaa. Khadka xiga, halow. Halow. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, magacaaga walaal? Walaal magacaaga waxaan ahaa Faisal Boodbar, waxaan ka hadlayaa Liis. Aye Faisal, ku soo dhow barnaamijka. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Ridwaan Xaaji Cabdiweli iyo Cabdishakuur oo maanta halkan fadhiya. Barnaamijkan waxaa ka mid ah barnaamijyada hadda u wanaagsan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waana ku mahadsantihiin barnaamijka wax ku oolka ah ku saabsan caafimaadka caruurta. Intaa markaan ka gudbanayo, waxaan haystaa inaan yar inankaygu xafalaya waa 3 sano iyo wax yar. Dabeecadan ku arkay waxaa ka mid ah wuu marka uu ordayo oo kale maaha dadka dhulka u fiirsada oo hoosaba yaala eego. Hadalkiisu weli waxaad moodaa inaan af Soomaaliga aada u fara badan kasoo araf Soomaaliga aan kula hadlo, haddana wuxuu u badan yahay afkiisu English fuu badan yahay. Marka gaadhigay hooyadoo halka fadhida waxaan soo diiday talo logical ballan ma uga samaysaan qolada dhakhaatiirta ballan iyaga laftooda baaritaan sameeyaan. Waxaa igula tali lahayd laba, maxaad u malaynaysaa arrimahan? Waa tahay aad baa u mahadsan tahay. Intaanan u gudbin khadka ugu dambeeya, haddii labadii qof macluumaad la wadaagi kartid iyo la xiriiri karaan hooyada ugu horeysa ee tirwiilka 3 sano jira, waxaa kula talin lahaa marka hore in ilmaha saad la socoto waddankan ku dhasha, waxaa jira xalli health visitoriska kuwa la yiraahdo ama kalkaaliyaasha caafimaadka kale ama health visitoris kuwa guryaha ku booqda ilmaha, in marka ay booqanayaan, marka ugu dambeysa ay booqanayaan, haddii ilmaha wax ka yara dareemaan waxay u gudbiyaan kuwa la yiraahdo early years workerska, macnaha dadka la shaqeeya ilmaha maaragta aan iskuulka gaarin. Marka waxaan kula talin lahaa inay hooyadaasi booqato health visitor haddii ilmaha uusan lahayn, waxay telefoonka ku sheegtay inuusan jirin dhakhtar ay geysay weli, dhakhtar gaara oo arrimahan kala hadlamay, laakiin GP-ga hadday kala tashato ama nurse local sure star ku xiyo. Waxaa leedahay autism-ka ee unugeyga ha laga baaramayaa mise may may iyo waxba yeesan dhiin yeesan horboodin dadkan iyaga soo saaran doona hadhow haddii wax jiraan Soomaalida. Laakiin mushkilada hadda ee telefoonka ku sheegtay inay u sheegto health visitoriska ama nurseriga maaragtay sure starka intay tagto marka lagala taliyo. Ninka labaad isna sida kale un wey waay, sababtoo tahay haddii ilmihii uusan lahayn wax la yiraahdo focus ama attentionkiisa uusan fiicnayn, iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha maaragtay loo baahan yahay checklistigaas in laga ogaado. Laakiin luqadda ingiliishku ku fiican yahay ama uu inta badan ku hadlaa, waalidkii af Soomaali kula hadlayana dabcan kulama hadla ama ma aanu baran, marka maxaa la dhihi karaa? Haddii waxaa weeye communication ki meesha waa yaala, ana man hobo wiilkan oo kale in autism iyo waxyaabaha lagu sheegsheegi karo, laakiin ay u baahan tahay in arintan loo gudbiyo dadka health visitors. Waa tahay aad baa u mahadsan tahay. Intaana khadka kale u gudbin Idil Cabdullaahi oo degan dalka Mareykanka isla markaana ah aasaasaha Somali American Autism Foundation ayaa waxay noo ogolaatay inay ka hadasho xanuunkaas iyo saameynta uu ku yeeshay ilmo yar oo ay dhashay. Waxaan jeclaan lahaa inaad waxoogaa yar dhagaysataan maqalka codkaasi oo Cabdishakuur Tarax oo khadka taleefanka kula xiriiray Idil Cabdullaahi, iyadoo ka hadlaysa dabcan waxyaabaha ay qabato iyo xanuunka autism-ka. Waxaan jecelnahay hadda inaan bal aan ku wareegno Idil. Idil walaal, aad baad u mahadsan tahay kasoo qayb galka barnaamijka. Idil walaal, marka hore waxaan jeclahay bal inaad aad warbixin kooban naga siisid wiilka Cabdullaahi ee aad dhashay, goorta lagu sheegay autism-ka, iyo bal proceskii ama dariiqii aad markaa martay. Autism walaale waxaa lagu sheegay Cabdullaahi markuu ahaa 3 sano iyo bar. Marka
autism cudur aan aan wali hore u arkay ma ahayn ama qof Soomaali oo qabana aan arkayn ma ahayn barke yani Soomaalida moqta waxaan la yiraahdaa oral society ama waxaan ahay dad nation of poets dad waxaan ahay yani hadla waxaan hadlina Soomaali wali ma arkin markii hore loo sheegay waxaan galay inaan inkiro oo aan ilaahdo maayo maayo dhaqtarada been bay sheegayaan ma uu qabo waxaan maan naqaana waxaan hidii dhaqan u leenahay maaha marka waqti ay ugu qaadatay wallahi inaan dadku u sheego xitaa anigu aan laqo ilaa sanad iyo dheeraad bay ugu qaadatay marka sanadka iyo dheeraadka ma waxaa qaadatay wixii macnaha tashiilaadka loo sameeyay caruuraha isagoo kale ah mise adiga waalid ahaan baad xogaa waxaad muujisay shaki ah in waxa la sheegay aadan aqoonteeda lahayn oo marka aadan ku degdegayn haa maya talabaad waxaan isiri yani waxaan isiri moogta soomaalida mar walba qofka arkaysaa ku dhahay ee dhow soomaali ilmaha waa xoogaa qaar ba hadalka ka soo daahaa waa iska caadi waxaan waa jireen always anaga waxaan isku daynaa kulligeen wada dhaxtaraan qof walba wuxuu isku dayaa inuu kiraado may macna ma laha dadkan waxba rumaysanayn marka aya aniga uun baa wixii baan liqi waayay walaal marka akhrisid yani cudur lagu dhahayo autism cause ma laha cure ma laha waalidna ma raba moogtari ilmihiisa lagu sheego waxaan cause iyo cure lahayn because ilmahaaga markuu shirado waxaad rabtaa inta dhakhtarka geyso dhakhtarkii ama daawadii kusoo siiyo ama meeshii lagu bogsan lahaa uu kuu sheego waa tahay idil cabdullaahi dabcan wareysigeeda dheer intaas ayaan waqti u helay inta aanan barnaamijka soo gabagabeynin cabdishakuur haddaan dib kugu noqdo dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa keena xanuunkan tallaalka ama waxyaabo genetics oo qofku uu ku dhasho arrintaas ma jirtaa maya walaal waxaa weeye dadka waxaan aad ugala talinayaa in aysan mar walba qaadanin fikraddan ah tallaal baa keena ama maarta loo yiraahdo maaragtay walaalayaalow ilaa hadda wax research la sameeyey oo la sheegay waxa sababa ama keena autismka lama yaqaano marka saa daraaddeed yaysan ka hor istaagin tallaalkii lagu sameyn lahaa ilmaha waxyaabo kale waxaa jira aan ku darsaday ay dadku yiraahdaan way keenaan oo ka mid tahay cuntada oo kale inay ka mid tahay genetics-ka waxa la yiraahdo ama in la iska dhaxlo taana iyadana walaal lama xaqiijin marka waalidiinta waxaan kala talin lahaa inaysan waxyaabaha meelaha ay ka maqmaqlaan hadda sida research maandhaweed aan ku arkay las barbar dhigay caruurta Swedishka iyo kuwa Soomaalida oo lalaha markaa vitamin D-ga iyo wax saasoo kale ah walaal ma jirto Soomaaliya anaa kasoo shaqeeyey wadamadan kale East Africa sida Kenya, Uganda iyo Rwanda waanad garan kartaa walaal caruur baa jira marka caruurtaasi qorax way helaan wax walba way helaan waana autistic wey marka yaan lagu degdegin fikradaha ay macnaha dadka qaarkood soo maalaha la wareegayaan qaar baa jira waxta aan arkay oo la yiraahdo autism treatment society oo iyagana saasoo kale xagga cuntadoo kale dietka yiraahdo waxba laga bedeli kara iyadana waxaa weye lama haya ugu dambeyn maxaa kula talinaysaa dadka Soomaalida maxayse tahay talada ugu haboon ee aad siinayso adoo ka faa'iideysanaya intii aad ku jirtay baaritaanka la xiriira autismka waxaan talada aan siinayo waxay la mid tahay kuwa dadkan kale ay u baahan yihiin in marka ilmaha lagu sheego inuu yahay autism in ay information raadiyaan macluumaad inay raadiyaan inaysan oranin maya ilmahayga sida hadda idilba ay sheegtay waagii hore laakiin hadda ay macnaha qaratay in loo baahan yahay macnaha in waqti hore loo ogaado marka haddii ay dib u dhigaan inay ogolaanshihii ama baaritaankii la sii wado marka waxay dhalanaysaa in ilmihii uu ka raago wixii uu u baahnaa sida educational interventionka waxa la yiraahdo uu u baahnaa in markaas ay u ka daaho kadibna markaas ay dhacdo in wixii ay marka walaal dib gurasho fara badan ay timaado oo markaas ilmihii hadhow la dhaho oo waa too late in waxa loo sameeyo marka macluumaad ha raadiyaan gabadhan hadda idil websitekeeda intay galaan iyagana information ha ka raadiyaan waa gabar Soomaaliyeed waddankan waxaan jecelnaa kulli inay dhici karto in ururo noocaas oo kale ah dadku ay sameeyaan waalidiinta gaar ahaan in iyaga iscaawiyaan oo ay markaas wada shaqeeyaan waa tahay aad ba u mahadsan yahay cabdishakuur tarax oo barnaamijka martii ugu ahaa islamarkaana ah la taliye dhinaca baahida gaarka ee waxbarashada ee magaalada Leicester islamarkaana baaritaano ku soo sameeyay xanuunka autismka oo aan uga hadlaynay barnaamijka arrimaha bulshada oo si toos ah aad caawa dabcan uga daawanaysaan TV-ga Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada London hadduu eebaha awoodda lahaydmo mar kale ayaa toddobaadka dambe barnaamijkaas aad daawan doontaan iyo saaxiibkii Cabdixafiid inta ka horeysa waa Ridwaan Xaaji Cabdiwale oo idinle nabadgelya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
waxaan ku lahaa bulsho markay ka raagto dhaqankeeda iyo ciideeda iyo calankeeda iyo dadkeeda iyo